السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دوادى مقال كله أو كم ذا مقالة أنو جه الله سيده فن الله سمايو وربحنا ذا مقال كا مركل السوكو سمينت وربحنا ذا مقال كا هي وحاء مرانشان مرحلة ضد أو إسكابة أو كلا قصة قبل قابو قرشين قبل شيء قابين ترى مقالة أو أنو بيا بعيان وجه اللي يقاضب كقصة هدي أنو رأود دا ونفضل هل كان كره sibay muuqaaladan isugu xirxiran yihiin uore da waagaansiinkarta inaad si sn aufaao uwawaaamanta bilaabaya marxalada qabanqaabo oo aan dhowr dhinac ka eegidoonamsoo socd lddiiabogacusubtahay fadla ukmo o si aad durb hesho muuqaalada aa halkan soo dhigo sidoo alebaqamafariin midn agahoosegu reeb si aan isugu dayo inaaubidhaamiyo meelaha u mugdigaloama mustaqbalasoo bandhigo <moodle> mustaqbalka dunida waxaa haga dhalinyarada dugsiyada dhammaysatay oo had iyo jeer lahan iyo hiraalafoog waxaay hindisaan habab cusub waxa ay wax ka bedelaan hanaanka nolosha waa hogaamiyaasha mustaqbalka waxaa laga yaabaa inaad ereyadan hore u maqashay marar badanaga yaa k maqashay mid kamid a hogaamiyaasha soo booqda dugsiyada ama iskuulada macalimiinta ama waalidiinta sidoo kale waxaa laga yaabaa inay kusoo martay ama aad maqashay arday dugsiga sare dhamaystay oo isuqaba inuu dunida oo idil ay gacantiisa ku jirto uu soo haaban lahaa keliya hadii uu heri laajarday fikradaha guusha ay si xowli a qalbigiisa ugu soo daadanayaan islamarkaana qorshayaal badan la wadaaga asxaabuu isleeyahay gacan ay kaasiinkaraa labaatan sano ka hor waxaad mooddaa inaan saarnaa waddada waxaan xasuustaa in asxaab aan dugsiga sare kawada baxnay aan isla yeegleelay shirkado warbaahin oo aanan dhaafin halkii lagu aasaasay fikradaha iyo hindisuhuba waxay ahaayeen kuwa gudboon oo waktigooda jooga islamarkaana gadmaya sida ay nala ahayd shirkado warbaahin oo rajo badan dhali lahaa sida aan qabnay ayaa muddo kooban inta ay taaba qaadin naga burburayqxoon oo aan buog moodaynay ayaanu dib u jexjexnay eedo aan raad lahayn ayaan dhowr jeer iskula dhaqaaqnay haddii aadan yaraantaadi ku hamin inaad dunida hanato masahlan inaad fahamto dareenka aan ka hadlayo iyo xanuunka ee ka dambeeya markaay guuldaradu dhankaaga soo wajahdo marka saaxiibkaaga dadka kuugu sokeeya aad kala hayaantaan marka asxaabta kale ay kugu duraan in waalidaada ay ka war hayannana meel gaarin in lagugu wiirsado lagugu khasbe inaad dhulka yara socoto hadaba si kastood hillinka u jeexdo hadii aadan lafagurin ama aadan war badan uhayn habka ama lakabyada ay howli isku dul saaren tahay guldaradu waxay kula joogtaa aminka hore ee aad riyada ku jirto dunida wax kasta oo yaala waxa ay leeyihiin geedi socod iyo marxalado hadii aadan wax wara aadan uhayn macquul maaha inaad meelka gaarto silami sida samaynta warbixinada muuqaalka minfilimada raadreebka waxa ay leeyihiin marin iyo marxalado dhowr a hadii aadan mid waliba halkeeda ku xaqiijin ay guuldaradu kula daristaha guyara marxaladaha ogow inta aad muuqaaladan daawanayso si mid waliba aad si gaara uga fikirto ah iyadoo dad badani ay marxaladaha muuqaal samaynta kusoo koobaan keliya saddex marxaladood oo al a sadexda marxaladood oo hore qiso qabanqaaba iyo qorshayn in la isku jabiyo tan labaad oo ah production ama qabasha iyo tan saddexaad oo ah post production ama qaabayn sababta aan shan uga dhigay waxaan aaminsanahay in marxaladda hore ee ray tahay tan ugu mudan ee ugu muhiimsan ee ay marxaladaha kale ee soo socdo ay ka dab qaadan doonaanwaxaajirta qabanqabadii qorsheynta ka hadlaysoo aan mar kasta xasuusto waxaa laga dhaxlay madaxweyne hore ee maraykanka franklin waxa uu yiri haddii aad ku guul darraysato in aad qorsho samaysato waxa aad qorsheynaysah waa inaad guuldaraysato qofkii moodaya ama ay qalbiga uga jirta in muuqaal samayntu ay tahay kamira iyo kombyuuter keliya inay u baahan tahay waa qof cidlo gudaya ama mugdi socda ama doonaya inuu u hadlo afkaa qoyan oo kale tusaale ahaan waa qof la yiri maqaal qorar oo la yihi tusaale ahaan ka qor isbedelka cimilada oo intuu warqad iyo qalin qaatay bilaabay oo isla fadhigaabadhameey waxba kama fikrin waxba ma baarin nooca uu qorayo deegaanka uu ku qorayo inta uu qorayo dixraacyada sababta cidda ee akhrisan doonta waxyaabahaasoo dhan muusan eegin tusaalaha waa uun iska soo qaatay laakiin anigu waxaan aaminsanahay in muuqaal suubani uu kasii qoto dheeryahay qoraalada ama ka adag yahay marka la eego sida uu qofka u doonayay inuu wax u suureyo qabanqabadu waa kaliya ka wa fikirka waxaad u baahan tahay inaad usoo gudbiso iyo sidaaad u baahan tahay inaad sheekada ugu soo gudbiso waa marka aada tuujinayso maskaxda si aad marxaladaha kale u sahasho ardaygii alif ka halaaba waxaa la yidhahdaa albaqra ma hagaajiyo maalmo badan ama saacado badan ayaa kugu soo socda oo aada u baahan tahay inaad qabanqaabsato o aada qorshaysato waxaa laga yaabaa inaad isleedahay odaygu waxbuu adkaynayaa laakiin mid qalbiga aan kuugu qaboojiyo samaynta warbixinada muuqaalka ahi maaha kuwa mucjiso ah oo dad gaarah loogu talagalay waa wax aada u sahlan oo la baran karo waxaase lamahuraan ah in qofka doonaya inuu sameeyo uu u, u, -u warhayo halka ay wadadu ka bilaabanto iyo halka ay wadadu ku dhamaato waxaan aada ugu faraxsanaan lahaa in aan laba ama saddex eray oo keliya kusoo gudbin karo hadii ay e jirto si sir gaar ah oo lagu soo koobi karo saxaafada muuqaalka iyo samaynteeda balse marka aada qeybaha kala duwan ee muuqaaladan dhamaysato waxaan e, rajeynayaa inuu kuu baxohilin gaa oo adiga gaar muuqaladani waaga tusaalen ujeedadu waa in qofka daawad uu ogaado hanaanka jira kadibna uu kala baxo mid isaga ama iyada gaar e, e, u a inaaad dhex qqaaajimqaajadwaxalaga yaab inaad bilowga hore ee muuqaaladaba d adigoo daawna ulys baxo sidoo kale waxaalagayaaba in meel dhexe adigoo maraya aada haleesho tobaniyo qof oo si weyn looga tixgalayo ama looga qadariyo ee bahda muuqaal sameynta oo aan la hadlay mid kasta waxa uu ii sheegay in samaynta muuqaallo caaqibo leh aanay nasiib ku imaan ee loo maray marxalado silsiladaysan oo kala horreeya inta ayuo koob ayaa ee gogoldhiga marxalada qabanqaabada oo aan maalmahaas soo socda dhowr e dhinac ka eegi doono oo aan falanqayn doono intaan markala kulmayno ilaahay naga dhigo kuwa xogta dhegaysta inteeda xulkaana kala baxa